مؤسسه ابا الشيخ الشاشي ايا ديق لعقه غارسيساي 320 قيس او دنيرا او كوكلانون مغالوينكا سوماليا ديقدان لعقتا هي اي مؤسسه ابا الشيخ الشاشي او ديقداي ددكا دنيرتا ايا waxay ugu tala gashay inay bisha barakeysan ee ramadaan ku afraan ugu horeey waxa halkaasii hadal kooban ka jeediyay gudoomiyaha mu'assasada aba sheekh al shaashi xabiib buube maxamuud waxaana uu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dadka dayarta ah ee ku dhaqan magaalada muqdisho oo ay u dhaqan magaalada muqdisho oo isku jira aba sheekh iyo macallalahooda shaashi oo dhan ka gudub mid labaad marka waxaa loo gudbiyay kunton ruux baydhaba waxaa loo gudbiyey 75 ruux oo deeqa ah oo kasoo gaaray dalkii dibadda Hargeysa waxaa loo gudbiyey 11 35 waxaa loo gudbiyey dalka Yemen 20 waxaa loo gudbiyey Kenya inta deeqaha oo ay soo dhiibteen walaalaha Aba Sheekh oo ku nool qurba joogta 10 waxaa loo gudbiyey Buurha Kabo iyo Diinsoor intaas deeqo ayaa kasoo gaaray haddii la isku daray totalkiisa 500 iyo xoogaa uu noqday insha Allah walaalihiina khayr ilaah siyo abashir geesta kale isaguna waxa halkaasii ka hadlay Axmed Sujaac Yusuf Maye nabadoonka guud ee beesha Abashir Alshaanshi waxaana uu sheegay inay ugu tala galeen lacagtani dadka dayarta inay kaga baxaan bisha barakeysan ee rabada waxaan awalan leeyahay shirkan ka soo qayb gashay musaabadan waa idinku mahad celinaya maqas aan aad maqasheen oo aad aad dhiicdeen aad noo imaadeen dhammaan walaalaha Bashiiq iyo Shaanshi weynba walaalahayna Shaanshi ayna waa dhiicayn ayna noo imaadeen way ku mahadsan yihiin deeq bixiyayaashan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin walaalahooda talaabta ay qaadeen waxaan ka rajaynayaa inay si labalaabaan oo howlo badan baa jira ay sii qabtaan insha Allahu ta'ala dhinaca kale waxaa lacagtaasi ka gudoomay dadkii dayarta waxaanay u mahad celiyeen mu'assasada Abal Sheekh Shaashi ee deeqdan lacagtaas soo gaarsiiyay walaalihiin soo dhiibay lacag aad iyo aad u mahadsan yihiin shukran boqolkii boqol maanta ma soo koobi karno walaalahooda afuriyeen ilaahay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo dadka sadaqada soo dhiibina waxaan ilaahay u baryaa caafimaad iyo cimri dheer in sano kasto inay ka sii ziyaadiyaan aad ugu faraxsanaa maadaama oo walaalaheena oo dibadda dalka meel kasta ay joogaan anaka taakuleentii walaalaha afuri walaalaha ayna siiyeen aad iyo aad ayaan u maasiin aad ayaa igu mahad celinayaa reer Aba Sheekh afurka aad noo soo niyeysateen waan qaadanay waad ku mahadsan tihiin mu'assasadan ayaa munaasabada soo qabanqaabisay waxay ku qabatay magaalada Muqdisho ma ahana markii ugu horeysay ee mu'assasada Aba Sheekh Arshaashi ay kulan noocan ah oo kala qabato Yasiin Maxamuud telefishanka Star Muqdisho